daawadayaal kusoo dhawaada saxafi filim su-aal abaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha bollywoodka ee dalkaasi hindiya hadaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee s r k iyo noor jahaan muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya labadan n siyaasiyadan reer bakistan ee nor jian waxaa la sheegay inay ilma adeer dhow la tahay aktarka caanka ee shay rukhan hadaba markii gabadhan la arkay ololaha ay wado doorashooyinka dhici doona shan iyo labaatanka bishan ka dhici doona dalka bakistan ayaa waxa ay dad badan isweydiinayaan muxuu yahay xiriirka hoose ee qarsoodidaa ee siyaasadeed ee ka dhexayn kara nor jian iyo aktarka caankaa ee srk dad baaritaano badan sameeyay ayaa waxaa la ogaaday in nuurjian marar badan ay horey u timid dalka indiya iyada oo soo booqatay qoyska han family ee aktarka caankaah ee sheeruqan uuna jiray xiriir usii horreeyay nuurjian iyo aktarka caankaa ee sheeruqan dadka kasoo horjeeda jilaagan caanka ayaa waxay ku dhaliilaan inuusan aktarkan marnaba ker amaba taxadar badan siini dalka indiya iyada ooay soo qaaten waxyaaba badan oo barta twitterka ay dagaal kaga qaadeen waxaana kamid inay leeyihiin aktarkan waqtigii ay ombiamby magaaladamba dhacayeen inuu xaflad barti isaga jiray guuldarooyin badan oo dalka india a kala kulantay kubada cricket-ka ee dalkaasi bakistaanna inuusan wax jawaaba ka bixinin inuuyahay shasi markasta jeera dhanka dalka bakistan oo asal ahaan la sheego in ay awoowayaashiisa hore kasoo jeedeen haddaba markuu soo baxay arintan xiriirkan diblomaasiyadeed ee ka dhexayn kara aktarkan caanka ee sheeruqan iyo gabadha la yiraahdo nuurjian oo ololada doorashooyin ka wada in ay ka heshay kuraasta gobolka beshwar asal ahaan uu kasoo jeedo aktarkan caanka ayaasiarkey hadaba aktarkan waxaa uu ka mid yahay aktarada ugu hantida badan marka ay noqoto aktarada dunida filimada ka dhiga waxaana dad siyaasada falanqeeya ay sheegayaan in hantidai badneedae aktarkan uu haystay ololo uu isticmaalo ay no orjiyaan

a brnaamija waxaa aad saata kadibna ugu dabey gamba taabs barnaamijyada ka baasaafi im ay si joogta kugsoodhaafiirkaaadka qabtid arintawa ngula wadaagi kartaa qeybta omtska ee saxafi filim inagoo isku duuba badsaaa dhammaante wanidinkaga tageynaa wasalaamu calaykum waraxmatlahi tacaala wabarakaatu